magaalada Hargeysa waa caasimada dalka Soomaaliland bulshada ama dadka ku dhaqan waxa lagu qiyaasay inay yihiin 1,200,000 oo qof waxa maalinba maalinta ka dambeysa soo badanaya dhismayaasha ka socda magaalada Hargeysa iyo isu socodka gaadiidka mashquulka ka dhex jira caasimada magaalada Hargeysa ayaa ah mid saameeya bulshada iyo gaadiidka u kala adeega dhanka kalena daawadayaal waxay indhihiin oo qabanayaan jaamka ka dhex jira wadada iyadoo aanay isku weydaaran karin bulshada iyo baabuurtu xaaladaha degdega ay marka ay jiraan ama ay la soo gudboonaadaan bulshada ma helaan jaanis ay ku gaadhaan dhibaataha mashquulka badan ee ka dhex jira jidadka wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa sababay wadooyinka oo aad u yaryar dhanka kalena baabuurta ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ku soo badanaya ganacsatada yaryar ee ku ganacsata wadada hareeraheeda iyo mashquulka bulshada ka adeeganaysa ayaa waxa uu sababaa inta badan jaamka magaalada Hargeysa iyo wadooyinka oo aad ciriiri u noqda asmaa abakor badcasuni for tv magaalada Hargeysa